salaamullaahi calaykum fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada akhbaar bil jumla iyo waliba wararkii ugu dambeeyay oo aadan oo kale aad uga barateen barteena barnaamijka caa waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr ah sida loo soo dhaweeyay geesiyaashii qarankeena isla markaana xulkii ku soo guuleystay koobkii bartamaha bariga afrika isla markaana keenay magaalada muqdisho wax badan baan idinku weynaa iyo waliba xitaa sida loogu soo dhaweeyay qasriga jamhuuriyadda waliba wararkii kale caalamka ayaan eegi doonaa isla markaana idin haynaa barnaamijku waxaa isboonsagaray kooxda dotcom zikfonis iyo waliba xitaa somali b t v haddaba waxaanu ku bilaabi doonaa magaalada muqdisho maanta waxaa soo gaaray ciyaartooyda xulka qaranka ee 17 jirada dalkeena soomaaliya kadib markii dhowaan ay ku soo guuleysteen koobkii bariga bartamaha afrika soo dhoweynta maanta waxay ahayd mid heerkeedu sarreeya isla markaana cajiib ahayd wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalk ee soomaaliya xildhibaanada labada aqal guddoomiyaha gobolka banaadir saraakiil ka tirsan olombikada iyo weliba dadweyne fara badan oo helay iyo weliba saaxiibo ciyaartooyda la ahaa iyo bahda isboortiga ayaa isugu tegay magaalada muqdisho gaar ahaan marka eerboorka caalamiga ee magaalada muqdisho ee aadan cadde si qurux badan ayaa loo soo galbiyey isla markaana soo dhoweyntu waxay ahayd mid aad u sarreysay xulka 17 jirada oo dhowaan ku soo guuleystay koobka sakafa ayaa si weyn loogu farxay isla markaana aad ay uga farxiyeen shacbiga soomaaliyeed meel kasta oo markaa waddankana aad baa looga soo dhoweeyey xitaa caalamka weliba xitaa munaasabadda ayaa waxay mid heerkeedu sarreeyo ee isla markaana garoonka aadan cadde kadib si qurux badan ayaa loo soo galbiyey waxaa ka mid ahaa xubno sare oo markaasi mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xildhibaan cabdifataax qaasim xildhibaan maxamed ibraahim macalimo iyo weliba mas-uuliyiin kale oo bahda isboortiga weliba gobolka banaadir intaa wixii ka dambeeyey waxaa la aaday qasriga jamhuuriyadda halkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda dalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa munaasabad ugu maamuusay madaxtooyada qarankana lagu qabtay xulka 17 jirada iyagoo halkaasi si weyn loogu maamuusay isla markaa lagu soo dhoweeyey bilad sharafna lagu siiyey madaxweynaha ayaa wuxuu xuseen garabkiisa uu taagan yahay ee isla markaana horumarkooduna uu ka shaqeynayo guddoomiyaha gobolka banaadir yuusuf xuseen jimcaale wasiirka dhallinyarada xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed bare maxamuud ayaa sidoo kale hadiyado iyo weliba bilad sharaf guddoonsiiyey maamulka macalimiinta weliba xidigaha daayarada madaxweynaha markaa jamhuuriyadda ayaa khudbad dhiirigelina u jeediyey ee isla markaana ku yiri dhallinyarada 17 jirka maanta magacaas usoo hooyey dhiiggooda iyo weliba markaasi wax badanna markaasi u huray waxa uu sheegay dhiggoodu inay markaa ay ka adkaadeen isla markaana uu ku ammaanay juhdigii iyagu ay geliyeen sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobjoog ka ahaa weliba xitaa qaab aad u qurux badan ayay soo dhoweyntu u dhacday marka wiilashaasi waxaa la sheegay xitaa dhowaan in ciyaar ay kula ciyaari doonaan koonfurta dalka suudaan magaalada caasimada ee muqdisho isla markaana koonfurta suudaan ayaa la casuumi doonaa sida xiriir kubadda cagta ee dalka iyagu ay sheegeen isla markaana keligood ma noqon doonaan south suudaane waddamo kale ayaa iman doona oo garoonka stadium muqdisho ayaa la filayaa in xulka iyo weliba markaasi xul kale ay ku ciyaari doonaan iyadoo la sheegay la xareynayo halka wixii ka dambeeyana ay noqon doonaan xul loo carbinayo ilaa iyo halka ugu sarreysa iyagu inay soomaaliya ku matari doonaan hambalyo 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 markaasi wararkii kale caalamka ayaan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta manchester city dhowaan waxaad ogeedeen in iyagu ay kusoo ciyaareen garoonka anfield isla markaana waa la soo legday dhagaha laga soo garaacay city waxaa la yidhi waa koox waa sida waxaa loo geeyay liverpool anfield baa meesha lama gala inuu ahaan jiray waad ogtihiin ee isla markaana dhagaha looga qeyliyey markaasi dadki waa saseenba ma maqli jirtay hebel waa sasay saasoo kale baa ku dhacday wiilashii manchester city ah inta ay saseen inta la qabsaday waa la garbaashaasi la yidhi ti ku dhacday waa la ogaa korkoodiiba shahay lagu cabay haddaba nadiga kubadda cagta ee marka manchester city ayaa iyadu baskii xidigahdooda waxaa la tilmaamaya in daaqadii laga jibiyey baskoodiiba waa la jibiyey weliba xitaa keligood maahayne meelo kala duwano ka mid a anfield ayaa xitaa dhaawacaasi lasoo gaarsiiyey laakiin baskoodu mid ka mid a ayaa dhaawac la gaarsiiyey taageerayaasha liverpool iyagu waa kuwa dhib badan oo aan sahlanayn haddaba maanta qoyska iyo saaxiibada mason greenwood waxay u tageen markaa dowladda iyo booliisku waxay ka codsaday wiilka mar kale in la sii daayo isla markaana damaanad lagu daayo laakiin waa la diiday wiilka 12 jirka xabsiga buu ku jirayaa damaanad in lagu sii daayona waa la diiday baa leeyahay tani waxay ka dambeysay kadib markii isagu laga mamnuucay inuu xiriir la sameeyo markaa gabadhii isagu tacadiga u geystay isla markaana la sheegay inuu ku yaacayay si kasta haataba ninkan waxaa la ogaaday in falal kala duwan uu sameeyey habeenkii baararka u wareegay waxyaaba badan laga mamnuucay ayaa lagu arkay markaasi wiilka mustaqbalkiisu marka hadda halis ku jiro ee isla markaana baababa qarka u saaran ayaa leeyahay maxkamadda crown court waxay gebi ahaanba diiday markaasi in ninkan damaanad lagu sii daayo haddaba mar kale ay isku dayi doonaan in ay xal la yimaadaan qoyskii weliba markaa xitaa gabadha aabaheed wiilka buu la safeeyay isla markaana wuxuu doonayaa qadiyadda
in la daboolo sababtoo ah qadiyadda mar qurabay gabadhii markaasi baydaa buubuub qabtiyo dabcan inkastoo qalad uu dhacay haddana mar qurabay marka baraha bulshada xataa dowladda haddii toosa muuqaalada ula aadi lahayd waxbay aan lahayn marka waa ka waxaa la shaaciyay cidda ku guuleysanaysa abaalmarinta baalandiyoorku isla markaana waqtigan ayaa laga yaabaa inaad si toos u aragtaan laakiin muqaal maanta lasoo dusiyey iyo weliba sawiro ayaa lagu sheegay ninka cajiibka ah ee Karim Benzema isaguna qaatay abaalmarinta baalandiyoorku xogtu waxay tilmaamaysaa Robert Lewandowski inuu isku dayay laakiin maxaa laga qaadan karaa ninka marka Abu Ibrahim kuwaaba shaqaystay isla markaana bannaanka bay u taalla abaalmarinta dood fara badan lama gelin karayo bille waddanka Jarmalka xitaa waxay qortay hadal uu isagu jeediyey ninkii markaa Sadio Mane ah wuxuu yidhi tani waa lagu riyoonay cid kasta ku riyoonaysa laakiin waxaan rumaysanahay buu yidhi sanadkan sanadkii Kariim inuu yahay Kariim ninkaa oo jooga yaaba qaadan karay buul abaalmarinta cidka lama siin karay marka Karim Benzema laacibka baalandiyoorku isagu qaaday ayaa la aaminsan yahay haddaba waxaan ku sheegayaa ninkii Neymar Junior ahaa maanta maxkamadin la soo taagay magaalada Barcelona buu isagu tagay isla markaana waxaad ogtihiin in loo haysto isaga iyo Santos iyo Barcelona inay lacag isla masuqmaasuqeen lacagtaas waxay ahayd markii uu ku biiriyey kooxda kubadda cagta Blaugrana ninkan ayaa markaa isagu tagay maxkamad ku taalla magaalada Barcelona ujeedadu waxay ahayd shirkadda caanka ee DIS ayaa ku dacwoonaysa in lacago ay markaas dawmariyeen isla markaana dowladda waddankaasi Spain xitaa dhowr jeer bay markaas qaaday dacwada Barcelona iyo waliba marka Neymar isku haystay laakiin markan waa tii ku biiristiisii ee maaha tii ka bixitaankiisii Barcelona uu ka tagay dabcan ninkan ayaa si weyn isu difaacay isla markaana qareenadiisu waxay sheegeen in waxba aysan ka jirin wararkaasi waliba waxa la yahay ninkan ayaa hadda la doonayaa in lacago waali isagu keeno konton iyo toddoba milyan baa la aaminsan yahay inay tahay isla markaana 4.2 milyan baa la tilmaamaya markii hore iyadoo sidoo kale lacag 20 milyan ku dhowaad la tilmaamayo in la lunsaday isla markaana si yaab leh laysu dawamariyey waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Bavaria waxaa leeyahay wiilkii Leroy Sané ahaa ayaa isagu dhaawac ka soo gaaray isla markaana ninkan kulankii ugu dambeeyay ayuu kooxda matalayay waliba Bayern Munich waxaa leeyahay kulamo adag waa ku soo foolay Barcelona kulankeedu nooma lama garanayo siduu noqonayo sababtoo ah Inter ayaa fasahaadin karta Inter ayaana wax walba samayn karta haddii ay dhacdo nadiga kubadda cagta Inter Milano in la garaaco ama aysan guuleysan ciyaartaas waa loo fariisan karaa ciyaartaas dhadhan bay lahaan doontaa laakiin ciyaar iska dhammaatay bay noqonaysaa markaasi waayo khamiisley bay noqonayaan Barcelona markaas iyagu halka wale tartanka Europe League Mourinho baa sheegay wuxuu yiri waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah ugu cajiibsan maxaa yeelay unbelievable baa lagu tilmaamayaa kooxaha ka qayb galay Jimenez ayaa u maleysaaba markaas habeenka Khamiista iyo Jimcaha oo la isdii jiray markaa cidna ma ciyaareyso darkiisa kooxii waaweynaayo ayuu ciyaaraya markaasi Jimenez ayaa jooga markaa lagu kala tagayaa hadaba waan arki doonaa ma ogtahay ninkii Xavi Hernandez asi weyn uga carooday qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona waxa uu sheegay dib dambe inaysan u ciyaari doonin laba xidig buu ku tilmaamayaa inay yihiin kuwa mustawahoodu aad u liito isla markaana aysan mustawa la xitaa la aqbali karo iyagoo aysan la iman labadaas xidig waa Busquets iyo waliba Frankie de Jong wuxuu leeyahay labadaas xidig mustawihii laydinka doonayay lamaydan iman waa waxa keenaya in laydinku ciqaabo wixii aad la timaadeen sidaas daraaddeed way adag tahay dib inaad u ciyaartaan buu leeyahay dabcan Frankie Cassie iyo waliba markaasi laacibka kale de Jong uma arkayo booska Busquets inay ka ciyaari karaan odag waa ku qanacsanahay nin walba waxba dhibaatoba haysata ninka isagu falsafadiisa oo la ammaanayay haddana mashaakil kale ba haysto kuma qanacsani buu taagan yahay anigu kuma qanacsani buu taagan yahay isla markaana waa ka markaasi ninkii ahaa Cristiano Ronaldo ayaa fariin u diray odagii markaasi Sir Alex Ferguson isla markaana wuxuu ku yiri haddana ugu faraxsanahay kulankaagu booskaygiyo mar kale inaan wada kulanno aad bay ii farxad gelinaysaa bartiisa rasmiga Instagram buu qoraal soo dhigayo dhowaan buu guddoonsiiyey marka abaalmarin kadib markii ninka isagu gaaray 700 oo markaasi gool isagu dhaliyay naadiyadiisa uu soo ciyaaray marka waa gaad ba odagu u amaanay ruuxu le marka la hadda kulanno hadaanba dib u kulanay yaaba ku heli kara hadaba ninkii ahaa Hazard ka waran ninka waa laga yaabay Hazard arkaysa ka war isagu uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Real Madrid 3 sano soo ma daqiiqadna ma ciyaarin baa lagu leeyahay kulanka Classico adiga wax ka dhe kulanka Classico weligii ma ciyaarin baa lagu leeyahay marka wuxuu ugu biiray Real Madrid inuu ciyaaro kulanka haddana waxa lagu leeyahay kulanka Classico weligii ma uusan ciyaarin adiga waxaad ka dhigi kartaa marka waxa kama dhigi kartid waxa la leeyahay
دروفها سي وجراء ودود ويليام وسعير داوعي مشاكل كلاواه استمركاسي ليونيل ميسي ايا اساغو حسو هذا القادة حلال ادك استمركان لغا هرتي كرين وليبا سورتا غالي تايني كو غوليستان مونديال كدوني ده انجليز كبوت سالو سوغاتي برازيل فرانسيسكا iyo waliba xulal kale oo Argentina ay ka mid tahay ay isagu sheegayaa in ay la tartami doonaan isla markaana Jarmalko kale oo u leeyahay kuwa masalano walba dhici kara bulay marka kuwaka ninkii Lovren ahaa wuxuu la kaftamayaa saaxiibkiisa Mohamed Salah aad bay saaxiibowin Lovren nadii kubad cagta labuul markii wada joogi jireen aad ba markaasii loo amaanayo isla markaana wiilka waa wiil cajiib oo waxa lagu tilmaamaa mid kamida kuugu cajiibsan sida kalmadu macna u leedahay nadii kubad cagta Liverpool saaxiibobay ku ahaayeen marka bartiisa rasmiga buu isagu soo dhigay wuxuuna amaanayaa isagoo la kaftamay de goolashii isagu dhaliyay sawiradiisi isaga oo sawirka dulki yaalay fanaanada number 19aad oo meel ugu dhigsantay sawir isagu soo dhigay isla markaana wuxuu ku soo qoray wada jirbay noqonaysa markaasi gool inaad dhalisay wuliba marka mo qaabka quruxda badan buu isagu soo hadal qaaday hadaba su'aal baa la is weydiiyay Cristiano Ronaldo waxa la yiri wuxuu sheegay inuu qumbulad qarxinayo isla markaana marka uu suuqa soo xirmo ka hadlaye maxaa ku dhacay baa la yiri qumbuladii Cristiano Ronaldo odagu wuxuu doortay inuu iska aamuso beddelkeed intii uu hadli lahaa baa la yiri wuxuu doortay inuu aamuso baa la yiri isagu daldalan iyo waxaas uu waaba iska dhaafayba shibtiisu uu isagu doortay baa la yiri wax kale oo ka furan ma jirto waa iska aamusan odagu iska aamus baa la yiri marka wax kale oo hayo maba jiraan baa la tilmaamaya hadaba waxaa leeyahay sheeko ku saabsan nadii kubadda cagta Liverpool iyo Man United ay ku tartami doona ninka caanka ah ee lagu magacaabo Frankie De Jong Super Frankie waxaa leeyahay nadii kubadda cagta Barcelona wiilka waa ka tagaya sida kalmadu macna u leedahay xilareedka dambe Liverpool ayaaba suuragal ah haddii rabto dhab ay ka tahayba Liverpool maxay leeyahay u baahan tahay laacib qad dhexe ah oo xoogan oo wali waxba ka qaban karaya dhibaatooyinka qad ka dhexe kooxda ka haysta marka waan arki doonaa sida kalmadu macna u leedahay Antonio Griezmann ayaa cudurdaar siiyay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid isla markaana mar kale ayaa laga muuqal inuu soo duubay documentary kale uu ku cudurdaaranayo kubilistiisa kooxda kubadda cagta Barcelona uu leeyahay walaalayaalow ii raalli ahaada mar dambe aanu ma noqonay waxa badan oo saasi ayaa laga yaabaa isagu inuu tilmaamo isla markaana uu kaga hadlo marka waan arki doonaa aduun asantiin si shar garee saaxiibadan la wadaaga Ballon d'Or kadib ayaan ku kulmi doonaa muuqaal 12 hadii uu rabiraali ka noqdo si shar garee saaxiibadan la wadaaga salaam kala soco wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha falanqeymo xiisa badan xaqiiqooyinka iyo rikoorada iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo natiijooyinka kulamada waliba si degdeg leh marka ay ciyaarta soo gabagabowdo ku soo dhawow shirkadda Somai BTV oo ku haysa boqisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna ka gogoi doonin kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka musalsalada iyo ciyaaraha Shankuno TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba ka gogoin